ka xidhan hawshooda inaad gashaa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sagal Mustafa ayaa intii ka bowdo waxay tacashooyinka xisbiyada mucaaradka la iska raacaaya. Horta anu waxaan idin sheeganaa xisbi madihi, mucaarad madihi, maxaafil madihi, annagaa quwad kalaa, annagaa xisbi madax bannaan oo saxaafadayaa, annagaa saxaynaa. Annagaa saxayna xisbiyada mucaaradka waxay qalluuciyaan xukuumadda saxayna cid walba saxayna marka in cidna la ku tuhmaa dee annagii duqonnimo noo tahay. Haddana casuuteenna casuumaddu macnaheedu maaha inaanu xisbiga ama qayb ka nahay amaanu taageersanahay, laakiin waa tii guudee dee ummad isku lahaan jirtay. Marka guddoomiyaal marka ay mahadcelinaya dardaarankii ugu dambeeyaana waxa weeye nimayo hadinu saxaafad nahay iyo hablaba iyo xisbiga iyo xisbiyada kale mucaaradka iyo dadka kale hardoolka ee Soomaalilandba in saddexdaa nin ee xabsiga ku jira ee maanta xanuunsanaya in looga fekero qaabkii loo soo dayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.